بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا أي تاريخ ذو تهاي شني لا تنك بيش الشناد اللي بدأ كون هي تضبية طبعا كا هل كانوا هانكشي جايا إن إلهي أم هاد نغيه وآد يا دوف راح سنهاي إن الحرية دي دي دب أنو هلاي شركة شرايد وحان كجفا يدي سنة يا إن أبو هرين أم هاد عليا الله إلهي سورة قلية إن الحرية دي دهاره سيدو كلا محو هاي مهد علين تا وحنو مهد علين يا سيدو كلا مدحوين السومال لان بدنا أحمد محمد محمود سيلانيو وإي في دي عفس آدي آد بانو مهد علين يا وحان كلا أنو مهد علين يا دمان عد كستو يقرب شتاكتي ماشي دونتو هاي شوكتو هاري هابين كوفا كريسي سيدان حرية دي دوهر لها يعني ما سوى كوبي كرر رنتي دديوغا يعني منا مقعابي كريمكا مناسبات كلا إيو وقت كلا إن شاء الله ينفع فاهمكم بحين دونا وحن دونا يا وكلا هل كان مهاي إن مهاي كشيغو يعني كل واحد سويدين يسانو دي كل ورباهين باتينو بلا هاد سويدين يسان إيو محكمة دي إيو سيدا يهايد إيو الرما سالقيا بنا دي سويدين يسان يعني إيدين كوفلان إنان عدالة هلي إيانان عدالة هلين garsoore iyo xukumeey iyo gudoomiyaha maxkamadda sare hadaladoodi sidee u kala duwanaayeen iyo sidee isaga horimanayeen garsoore iyo xukunka ay u riday iyo waxa lagu soo eedeeyay waxa ahaayeen iyo kadib wuxuu yiri gudoomiyaha maxkamadda sare markay warbaahinta ku wareysatay London hadaladaas ay u kala duwanaayeen ayaa muxuu ahaayeen ku filan halka inaan cadaalad helay inaan cadaalad helin waxaan halkan doonayaa inaan ka cadeeyo xadiithada al-ifk hayaaba muxuu ahaa hanfara oo muxuu ahaa yani muxuu ahaa la qaada dhigay oo in badan muxuu ahaa la hadal hayay oo la yiraahdo Cabdimaalik wuxuu ka soo horjeeday Soomaaliland Cabdimaalik qarannimadu muxuu ahaa duulaan ku yahay waxaan doonayaa halkan in ka cadeeyo Cabdimaalik kama soo horjeeday Soomaaliland kama soo horjeeday Soomaaliland iska dayna ka soo horjeeday Soomaaliland laakiin cadawga Soomaaliland man ka soo horjeeday yani in wax noqoto ay horumar gaadho ayaan doonaynaa wixii ku duulaana inaan bayaamino aan farta ku fiiqno aan nahno waxa weeye kaas ayaa ah cadaw Soomaaliland marka waxaan doonayaa inaan baabino cadawga wahmiga ee la sameeyay aan waxba kama jiraanka ah ee la yiri muhaay waxa weeye Soomaali ayaa isu cadawa runtii fariintaydu waxay ahayd markastaba dadka Soomaalida ahi inay walaal yihiin waa meesha runtii keenta badanaba yani la iswaydiiyo Cabdimaalik Soomaaliland ka soo horjeedaa macnaheedu ma aha hadaan idhaahdo Soomaali waa walaalo inaan ka soo horjeeday Soomaaliland markan la yahay Soomaali waa walaalo waxaan ka hadlayaa Soomaali meel kasta ay degto Djibouti yani Kenya Ethiopia Soomaaliland Muqdisho meesha ay doonto haddii degto Soomaali laakiin waa walaalo yani kama hadlayno arrimihii muxuu ahaa siyaasadaha marka waxa weeye arrinka walaalaynta Soomaalida inay walaal yihiin fariinta jacaylka Ilaahayna in amrayo oo ina leeyahay inama almu'minina ukhwa ayaa runtii si khaldan looga faa'iideystay oo dadka la fahansiiyay oo dadka muxuu ahaa si khaldan loogu sheegay Ilaahay Cabdimaalik oo ka soo horjeeda Soomaaliland kamana soo horjeeda Soomaaliland garabkeeda ayaan ahay waxaan doonayaa runtii halkan inaan muhaayadana ka iftiimiyo yani hadaan anigu maadaama aan maanta xurriyadeedii helay oo alxamdulillaah aan dabada taaganahay waxaan doonayaa inaan u sheego madaxweynaha Soomaaliland iyo cid kasto ay khuseyso cadaaladda oo dulmigana nacab waxaan u sheegayaa inay jiraan xabsigaan ka soo baxay dad ay ku muddo dhaaftay muddadii xabsiga qaar ay muddo 6 sano ay dhaaftay intay xidnaayeen oo ka dhamaaday oo aan la siiday runtii arrinkaas aan doonayaa in muxuu ahaa diirada la saaro oo muxuu ahaa dadkaas dulman ee dhibaateysan iyaga awgood roob kuma noogu diiwaayay in laga soo daayo oo dal laga qaado oo jeelka laga soo daayo dad badan oo dhibaateysan ba jira waxa laga yaabaa in aanay bulshadu ka warqabin runtii anigu muxuu ahaa dad halkaas aan ku soo arkay dhibaateysan oo muddadii ay dhaaftay insha Allah cadaaladda iyo muxuu ahaa meelahan soo maray ilaa booliska ilaa xeer ilaalinta ilaa maxkamadda ilaa jeelka wixii aan soo arkay inaan cadaalad meelaha ku soo arkay inaan ku soo arag mar labaad baan muhaayay shir jiray oo kale oo faahfaahsan aan ka qaban doona aan arrimaha kaga hadli doona gabagabadii waxa muhaayay fooda inagu soo haysa bishii barakeysneed ee Ramadaan bishaas oo ah bil khayr qabta waxa weeye alxamdulillaah markan waxaan u moodaaba inaan u soo baxay dadkii muhaayay jilicsanaa dadkii danyartaa marka waxaan ugu baaqayaa samafalayaasha muxsiniinta meel kasto ay joogaan inay dadka danyarta ah ee dhibaateysan inay bisha barakeysan ay muxay soo kaalmeeyaan ololihii kaalmeey kuwana waxa weeye waan sii wadeynaa
مر لباد يوم مر صدحادي أو قلادة هنا نمهد عليه يعني سجارة أقوم مهد عليه مدحونها الصومال لأن مدنة أحمد محمد محمود سيلانيو وعافي سيفي دي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.